mid shacabka matalaad dhaba u matalaysa maadaama aynu ka soo baxnay xilli adka oo dadku tacadi iyo rafaad iyo faabiya cabsi ku noolaanshaha aynu ka soo gudubnay waxaan jecelay dadweynuhu inay nooga mahadnaqaan nabadda ay maanta haystaan iyo cabsi la'aanta maanta haysa iyo sida xorta ay u hadlayaan inay noqdaan mid waddanka iyo dadkaba waxtar u leh fikraha inay ka soo gudbaan soo dhawaada bilowga ololaha doorashada lixaad ee qaranka oo ka bilaabmaya xarunta gobolka qorxay magaalada Qabridahar shacabka Qabridahar waxaan u sheegaynaa in badan baynu isla soo hor istaagnay isbeddelka siyaasadeed iyo faa'iidooyinkeenu ka dhaxalay in badan baynu isla soo hor istaagnay marxaladda taariikhiga ee kala guurka siyaasadeed ee waddanka ka jirta iyo doorka aanu deegaan ahaan ku leenahay maanta waxaanu rabnaa oon idiin hortaaganahay cid baa maalinba maalinba cid baa la mudan yahay maanta waa maalinka shacabka la mudnaa marka waxaanu rabnaa ka xukuumad ahaan ka xisbi ahaan musharaxiintii aanu maalin halkan ka horeysa muddo haddan ka hore halkan idinku baray eenu idin soo hor dhignay ee nala qirteen inay yihiin labeentii bulshada gobolkan iyo gaar ahaan aagan Qabridahar ka soo jeeday dadkii baa maanta cod magan idinka inaad doorashadan dhowrka beri ay ka hadhan tahay codkiina aad ku sharaftaan mas-uuliyad aad hadhow kula xisaabtantaan ood ku tiraahdaan annaga codkanagii idinku dooranayna aad maanta kaga bedelataan codkiina aad ku bedelataan arrintaas aanu maanta idin soo hor istaagnay laga soo dhaxturay nadaam ayna ka tirsanayn oo maalin badan inay siibto ku mashquulsanayd doorashada shacabka iyo tabarteeduna ayna islahayn laakiin haddii iminka si buuxda baarlamaan xukuumaddan hogaamiyeysu uu soo baxo waxaa markaa degdega geyn doonaa in alaabuuro cusubna iyo fasfaad cusub dunida lagu soo kordhiyo tabashooyinka shacabka dhan walba dhanka amniga dhanka horumarka dhanka xorriyadda in maaragtay laga jawaabo waxaan diyaar u nahay inaan dhegeysano shacabka oo wixii go-doomiyey ee saddex hoos oo hoos maray kaalinta aan ku leenahay aan qaadano sixitaankeedii aan u diyaargarowno waxaan ugu baaqaynaa ururada mucaaradka inkastoo qaarkood iyo badankood ay qaadaceen doorashada sababa iyaga la xidhiira ay u qaadaceen haddana inuu abaabka lagu furan yahay mar walba in la wada hadlo in la isu yimaado in wixii laga wada shaqayn karo laga wada shaqeeyo ilaa iyo heer in haddii ay kalifto lagaga awoodo oo la wada tashado darteed nabadda wax u kala tagto ma qabna anagu laakiin waa in marka hore fahamkii ahaa in siyaasadeedu ay dareenkeena noqoto inay saqata ka horreysa oo wax walba aynu soomaali ahaan inagu dhexdeenu inaan ku dhamaysano fasaxada in la qaataa ka horreysa wax walba taa in la qaatay ma hubno laakiin marka la qaato adaabkana wuu furan yahay bakhaatada loo yeeli doonaa waa soo dhaweynaa cid walba idinku la soo baxaad maanta usoo baxay shacab ahaan aad baan ugu mahadsantihin intaasaan ku soo koodaya Chosen.